walaalayaal ilaahay ma bannaynin qof islaama inaad disho oon waxba kaa galabsan waxaa jirta dad dhiiggaaga bannaystay maalkaaga bannaystay xoogaaga iyo hantidaada iyo dhiiggaaga iyo caruurtaada bannaystay ayaa jooga kuwaas ayaa idin hor taagan oo aan meel dheer idika jian idinka jirin oo habeen iyo maalin aada difaac uga jirtiin shala maahe doraadna adinkoo isgarabsanaya oo isku meelka soo jeeda ayaad dagaalka wada gasheen maantana inta iska dhaafteen gayagia isku kiindiraya asga waxay ku leeyihiin isdila walaalkaagi shala cadoga kula difaacayoo garabkaaga ahay ayaad maanta dilaysaa ilaahayna ma ogolo diinta islaamka in qof islaam ah waxba galabsan oo meel iska joog ad joogta abada aad ninkaas ku ridys waay ku fiican tahay midka maalkaaga iyo dhiigaga banaysta inaad la aado od meeshaaisla wajahno n akaqcadowga naga jiro aanisla wada aadoidadaraadeed waxaan codsanayaa in la joojiyo colaadda soo noqnoqotay ee meeshaas ka socota hiiraan iyo shabeelada dhexe mana fiicno in aad ku dambaawdo qof walaalkaa ah oon waxba kaa galabsan oo iska socda oo colaadda xataa aan ka warqabin oo xoolihiisa iska ilaashanaya inaad disho ayadoo kii laguu baneeyey oo culumadu ay noo sheegtay inaad janno ku geleso hadu ku dilo ad jldaddishan aad janno gelysid kuu banaan yaha in aaddisho o kuu jiro wax aan ka yarayn klmitr markaaad waaa dib ugu soo noqotay kii walaalka ahay oon waxba aan galabsan dhiiggiisa kuu bannaanayn maalkiisana kuu bannaanayn wax uu kaa sameeyey aysan jirin aad inta u tagto asigoo xoorihiisa ilaashanaya oo beertiisa iska jooga oo ratigiisa wata ayaad dilaysaa waa isku kindiraaya waa la og yahay waa khawaarijta ahad shala ka takallusteen ood dhulkiina ka kiciseen walaalayaal waxaan idiin soo jeedinayaa inaad colaaddaa joojisiin dhammaan dadweynaha ku nool iyo cuqaasha iyo ugaasyadana inay u kacaan in la dhaliyo nabad dagaalkaasna la joojiyo isku dhacyada maalin kasta soo noqnoqotay ee aan waxba galabsanay taas oo wiiqaysa halganki loogu jiray in ashabaab laga saaro dalka dowladda waxaan ugu baaqayaa in arintaas deg deg loosoo gaaro oo ciidamo loosoo diro oo lasoo diro dadkii maq wax ka geli lahay arimahaas labada dhinac si arintaasi loo joojiyo waxaan kaloon u baaqayaa dadka ku nool labada gobol ee shabeelada dhexe iyo hiiraan odayaashooda iyo culamaa udiinkooda iyo intii waxgarata inay ka qayb qaadato in aan mar dambe aysan dib u dhicin wixii dhaca maalmi aan soo dhaafa tubta aan ku socono waa mid toosan oo xaq ah oo aada u jeediin horena aada usoo qaadeen welina waa idin hor taallaa waa sii furantaa tubti waa sii socotaa idinkama xirmin waxaan idinka codsanayaa intaad meelo qarjajeexa inta u leexataan aad dad aan waagalabsan dil lahdeen inaan isla qaadno tubta toosan oo xaqa ah oo halkaas aan u wada wajahno inaan cadowgan iska saarno cadowga ma bixin agtiinou joogaa waxaa isku kiindarayna asiga wa waxaan haynaa warar badan oo aan helnay oo sheegaya dad ku nool labada gobol in ay hurunayo colaadaas ayaga oo ka jawaabaya su'aalo waxyaabo loo soo dhiibay oo ah in dadka laysku diro kana yimiday dhinaca khawaariijda dadkaas waa la og yahay waana lahayaa magacyadooda iyo ayagaba isbitaalka dawo klinik waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiibo xanuunada ku dhaca haweenka adeegyada isbitaalka uu bixiye waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska daaweynta dhalmala'aanta daaweynta infekshonka daaweynta caado wareerka sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda daaweynta kaadi baxsadka asocoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lala daaweynayo isbitaalka waxaa ka howlgasha dictoreyse qamar taawane axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaniimadooda isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurka jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda hamoogan dawo clinig